السلام عليكم صاحب يال نبي إلياس وحا لي رهدا إلياس ابن عازر abtirsigiisana waxa uu galaa nabi Haaruun nabi Ilyas waxa uu kamid ahaa anbiyada Alle u soo diray in ay hanuuniyaan reer bani Israa'iil waxa uu noolaa xilli dadkiisa ay aad ugu leexdeen in ay caabudaan sanamyada waxayna degi jireen dadka loo soo diray meel la yiraahdo Taclabad oo ku taala Lubnaan nabi Ilyas waxa la siiyay aqli geesinimo oo uu ku wajaho diidmada iyo caasinimada dadkiisa waxayna qoomkiisa caabudi jireen sanam la yiraahdo Bacal nabi Ilyas wuxuu ka soo jeeday reer bani Israa'iil gaar ahaan qabiil ku abtirsada nabi Haaruun alle waxa uu nabi Ilyas u doortay in uu hanuuniyo dadkiisa uuna u sheego in ay ku soo laabtaan jidka toosan iyagoo alle kaliya caabudaya oo ka tagaya sanamyada ay caabudaan waxaana lagu tilmaamay Qur'aanka Kariimka markii uu nabi Ilyas qoomkiisa waaniyay eena diideen hadalkiisa ayuu alle ka bariyay in uu ku salido roob la'aan iyo abaar daran isagoo alle ka bariyay nabi Ilyas in qoomkiisa lagu xiro inta ay ka rumeynayaan alle eena kaga soo laabanayaan jidka saxda ah inaysan ka bixi doonin abaarta 3 sano kadib ayay reer bani Israa'iil u yimaadeen nabi Ilyas iyagoo ku dhahaya Ilyasow alle inoo bari waan ku rumeynay allana waan raacnay alle ayuu nabi Ilyas u bariyay kadib qoomkiisii abaartii ayaa laga qaaday kadib markii ay arkeen nimcadii alle uu siiyay ayay ku laabteen haddana caabudista sanamkoodii nabi Ilyas waxa uu fariintiisii diimeed ku bilaabay in uu ugu wacdiyo boqorkii xukumayay reer bani Israa'iil boqorkaasi waxa uu faafin jiray ay caabudaan reer bani Israa'iil sanam la yiraahdo Bacal taasoo ahayd aqoonta ka soo horjeeda diinteena saxda ah Ilyas waxa uu si geesinimo ah ugu yeeray boqorkii iyo dadkiisa inay iska daayaan caabudista sanamyada oo ay u laabtaan alle oo kaliya reer bani Israa'iil waxay aad ugu leexdeen caabudida sanamka Bacal oo ay u qaateen sidii ilaah uu u keeni karo roob iyo barwaaqo nabi Ilyas wuxuu ku dadaalay inuu dadka u muujiyo in alle kaliya yahay kan wax abuuray oo na awood leh wuxuuna dadkiisa ka waaniyay in ay caabudaan sanamkani aan waxa tareenin lagana dhowrsado caabudistiisa nabi Ilyas wuxuu la kulmay dhibaatooyin badan oo ay kamid yihiin diidmada ay diideen qoomkiisa si kastaba ahaatee wuxuu ku adkeysanay in uu dadkiisa ku waaniyo una wacdiyo in ay ku laabtaan jidka alle wuxuuna ahaa mid alle ka cabsi badan oo ku dadaala inuu bulshada ka badbaadiyo carada iyo cadaabta alle Ilyas waxa uu iska sii watay wacdigiisii iyo fariintiisii hanuuninta ilaa markii uu dambe uu ka quursaday reer bani Israa'iil kadib ayuu alle ka dalbaday nabi Ilyas in la oofsado maadaama uu ku daalay qoomkiisa saas ayaana lagu oofsaday nabi Ilyas waxa uu tusaale inoogu noqonayaa dhanka iyo samir badnaanta waxa uu ahaa nabi jecel alle oo ku sugnaa fariinta xaq ah ee alle waxa uu dadka baray muhiimadda ay leedahay tawxiidka iyo in alle laga dhowrsado nabi Ilyas qisadiisu waxa ay xambaarsan tahay 10 badan oo ku saabsan dhanka iyo geesinimada dulqaadka iyo sida loogu hortago caasinimada ee bulshada la imaanayaan waxa ayna xasuusinaysaa in la hanuuniyo bulshada si kasto oo ay caqabaduhu u badan yihiin